maxkamadda gobolka Banaadir ayaa maanta amartay in xabsiga dhexe ee xamar lagu sii hayo Anthony Thomas oo ah 84 sano jir u dhashay boqortooyada Ingiriiska. Ninkani ayaa maxkamadda gobolka Banaadir sida ay sheegtay waxaa loo haystaa isku day khatargelinta deganaanta guud iyo ku guulda raysiga, sheegitaanka waxyaabaha qarxa, kuna eedaysan qodobada 332 iyo 531 ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka ayaa sabtidii lasoo dhaafay oo taariikhdu ahayd 19-kii bishani waxay garoonka diyaaradaha cadde ee magaalada Muqdisho ka qabteen ninkan xilli uu doonayay inuu raaco diyaaradda Ethiopian Airlines, isla markaana waxay u gudbiyeen qaybta dambi baarista ee CID-da. Diyaaradda Ethiopian Airlines ayaa si ku meel gaar ah u hakisay duulimaadkeedii Muqdisho, sababa la xiriira ninkan ka midka ahaa rakaabkeeda diyaaradda ee boorsadiisii laga helay walxaha gaaska ee laga shakisan yahay. Dowladda Soomaaliya ayaa waqtiyadii dambe la soo baxday awood dheeraad ah oo ay ku muujinayso inay dalka iyada leedahay ciddii ay u aragtay inay kasoo horjeedaan tallaabo ka qaadayso. Waxaa taasi daliil cad u ah Soomaaliya waxay dalka ka erisay 1-dii bishan aynu ku jirno wakiilkii gaarka ahaa ee xogiyaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsanaa Soomaaliya. Sidoo kale 19-kii bishan aynu ku jirno waxay xabsiga dhigtay dowladda Soomaaliya ninkan aanu idiin sheegnay ee u dhashay dalka Ingiriiska. Maanta oo taariikhdu tahay 23-ka Janaayo waxay hor istaagtay dowladda Soomaaliya wafdi ballaaran oo ka socday midooda Yurub una socday magaalada Kismaayo, iyadoona u diiday inuu u duulaa magaalada Kismaayo ayna la kulmaan madaxweynaha maamulka kaasi Axmed Madobe oo xurguf siyaasadeed ay ka dhaxayso isaga iyo dowladda federaalka. Arrintan ayaa ka yaabisay beesha caalamka oo horay amarkeeda uu uga socon jiray Soomaaliya, danaheeda gaarka ahna aysan ka horjoogsan jirin dowladihii ka horreeyey dowladda hadda jirta. Dadka Soomaaliyeed ayaana intooda badan u riyaaqay tallaabooyinka ay qaaday dowladda Soomaaliya, balse waxay isweydiinayaan Soomaaliya ma ka guulaysan doontaa beesha caalamka oo la sheegayo in mararka qaar ku goodinayso in dhaqaalaha iyo taageerada ay siiso Soomaaliya ay goosanayso haddii dowladda Soomaaliya dalka keligeed u tashato oo iyaga dhankooda loo diido inay talada wax ku yeeshaan iyo barwaaqana gaaraan.